وأن خذت تلفونك وأن كقانون يا عبارك بعد وأن كقانون يا وني سو شيء وقال غير قانون يسمو إيه فريا توتا لما أنتي بعد بني سو سلام يا وحندوني عاون كل صارنو سومالي سومالي قفك وسومالي سومالي بين ودنا شنطة سوماليات ومتكون ورا دنوا وذا سومالي ويان وحن وذاقنا وحويا لقطة وحن وذاقنا وحويا ودينتا وحن وذاقنا وحويا وين تتكا يسوى ذاك بين هاي يسوى ذا إيه تدا يسوى ذا حبرير كا يسوى ذا أبتيكا يسوى ذا عدير كا إيه ميل مبنسك سوى ذا كلينا كنتي من هين دات ساو سيكل فوق من هين لكن وحينا كذا كحيي وعداوت ودقال ودد حمام وضع ودد عنف وضع ودد دد كي يسكد رايا ودد دد كي كالفوقين ايا اما اينو كالتاقنو اما اينو ذا تشوقنو اما اينو دولة كالقارة كاليالانو اما اين متقانا متقارة اسكود يالانو اينو اسكود رسانو اكين مروالب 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 وحا لغا تاليا وناقا لغا تاليا حما لغا متاليو دد كوالي سوسو تشيدا دد كوالالها علوشو دوالي سوسو تشيدا والا استعلي سيا وحنا هركي امنا دي ادفر بدان هركو كجرتا runtii oo ka fahmay qofka haddii uu yiraahdo Soomaali baan baahayba lagu laacayo sida gabgaagba lagu laacayo lagu doonayo markaa yad bulgaranaysa waxaan bulgaranayaa dadka caytama walaalo baan bulgaranayaa to be honest with you dadka caytama baan bulgaranayaa because no ay halkan kuma baahnaan waxaan uga baahanahay halkan in fikirs dhaafsiisano waxaan uga baahanahay halkan in aan kala faa'iideysano waqtiga anigu ma soo luminin halkan in maanta oo dhan qof caayi aan halkan ugu jawaabo amaan qof caayi halkan ka arko ama ummada in wanaagsan ee xariirta ay doonaysaa inay waqtigooda la qaataan oo wasaxeeyo uma fadhiyo halkan marka qofka edabta daran leh qofka akhlaaqda daran leh qofka caytamaya block baan saaraya runtii naashalay markii hooyada la kufsanay hooyada xagaa lagu kufsaday buuxadeed darada inta laga eego nin weyn weeyaan wax kulay nashalay markii hooyada la kufsanay xagaad ku ogeyd markii hooyada la kufsanay shalay toole idabta ka xun bay hartaadu bye bye goodbye ama hooyo hal kufsado ama inan yar hal kufsado qofka qof kufsada iyo qofka qof dila iyo qofka qof xumeeya ilaahay baa kala xisaabtamaya anagu ma nihin ilaahay ma nihin ilaahay iyo maalinta iyo qiyaamaha ayay is hortagayaan taas waa xisaab gaara oo iyaga ilaahay qofka u taala weeyaan qofka qof dilayna ka dalig laakiinse edab darada iyo af xumada idinka soo hadhay iyo caydan idinka soo hadhay iyo dadkana kala fogeynaysaan ee kala jiidaysaan kala eriyaysaan joojiyaan idin leeyahay qofku ikhtiyaar buu leeyahay qofku ikhtiyaar buu leeyahay aragtidiisa qofka u gaarka ah in lagu ixtiraamo haddii aanad ku ixtiraami karayna aad iskaga baxdo iska daysid ayaa runtii qurux badan laakiin si qofka aragtidiisa ku weerar qofka aragtidiisa ku caay qofka aragtidiisa ma taqaanay ku xumeey qofka aragtidiisa la dabagal waa wax aad iyo aad u fulxun joojiyan idin leeyahay xumaanta iyo cayda wadan joojiyan leeyahay marka la idin soo dhex galo ee saa la idin eega la idin fiirsado waxa la idinka arkaya xumaan aad iyo aad u farbadan iyo calool xumo aad iyo aad u farbadan ma la idinka arkaya marka iska joojiyan idin leeyahay wax wanaag idin ma soo wado wax wanaag oo idin soo wada ma jirto dunidu waa ka hadheen cayd baa tihiin waddankiina wada arartaa siduu u qariban yahay adduunku mar walba aad tigtid sharaf kagama lihid waddan walba aad tigtid sharaf kagama lihid waxa weeyaan soomaali baa tahay adaa dalkaagii soo gubay adaa cayriska soo dhigay adaa mataqaanaa dibadda wareegaysanaya waddan walba oo u tigtid saasuusanka kaaga qabsanaya wuxuu yiri fulaya orod iska tag kuley marka dee adduunkiina sharaf kuma lihid wayn soognahay inagiina saan baan isku cunaynaa saan baan isku nahay marka xageeban ma taqaanaa inu socono meesha inu socono waa xageen waxaan ka helinay shalay toole Donald Trump in ka helin Soomaali oo dhan baan jiso subaxdii mudaharaadada boorka ku soo qortay Donald Trump hadhaco Donald Trump aan kan hasamay Donald Trump suksi ka wada sanay bulgarinaya sugoro iyo qofto mara abi ay tamisa ayuu muna la yiraahdaa iyada qofta muraacay tamaysa waxay ka fahmeen qalad bay waxay ka fahmeen aan qalad bay waxay ka fahmeen single mother bay khalad ka fahmeen single mother tu maaha wax la isku caayo eeb maaha wax caaya maaha laakiin qalad bay ka fahmeen aad iyo aad I'm very very sorry dad wax jira jahliyun maskaxda jahalka abaa jira maskaxdoodu aad iyo aad ay xun tahay oo wax walba
كدغانيا اي كدغانيا هي نيمبا كو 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 كرا كو كحيستاي سينجل مادر باتاي عنكم باتاي سينجل مادر نبي ني محمد عليه الصلاه والسلام ايا بمتقانا ودي غورسدي وخ ايبا ملها وخ ليسكو عاينا ماها مركا كلا بارتا وخ عايدا يو وخ ان عايدا هين كلا بارتا مكو غوريسا هادي اد بند بنتي مين سو دوينيا قفكو غوريا تليفون كسو غدا عيان كقبانيا Wait a minute. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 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 Waxaan joogaa Soomaali garhan magaalada Muqdisho. Soomaali garhan magaalada Muqdisho. Aad baan ku soo dhaweynayaa walaalo. Magacaaga ma sheegi kartaa? اسمانو عاد بان كوسو دويني ولا لا عادي عاد بان كوسو دويني وكوفران تاي دودو وحن كهليني واد قراني سوا حن كهليني حيلة تاي جنزيقا صومالي النمو يو وحن كهليني محتقانا إن لكالا سارو سياسة دا أنا محامسين هاي سياسة دا يو صومالي النمو ديني اللو بكرة تاي محايلي ددارو صومالي وحاجرة ودمكالا and sida aan u dhamaad diriskaan hay Djibouti sax aan u dhamaad kelin kishnaad ha sida Soomaaliland oo yana aan taqaanay Soomaaliland oo ay ku nay een isku tahay gooni oo waliba itraaf aan qaadan laakiin ay isku qosan in ay wadan isku tahay ha markaan waxaan aaminsanahay in dadkaas oo dhan dowlada oo Soomaaliland ay ka baxsay tahay laakiin siyaasada een aan lagu soo dirin meesha maxay dad siyaasiin ma wadaa siyaasada dadba arrimaha quseeya dadba ka hadla laakiin shacabku waxaa loo baahanyahay in ay tafaraaruq iyo inuusan dhexdooda ka jirin ay isjeclaadaan soomaalinimo inay isku soo dhaweeyaan amadkhanaaniray aqabaa sax walaalo aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka waxaad leedahay walaalo soomaalinimo waa soomaalinimo ummadda soomaalinimo walba ay joogto jinsigii way wadaagaysa waa soomaali laakiin waxa kala saaray waxa weeyaan siyaasad baa kala saartay iyo dashanta dalay awalba ahaayeen in sida la isku ixtiraamo oo sida mataqaana la isugu niyad samaado oo saana la isku jeclaado meeshay ku jirto in shantii hore soomaaliya haddii maquultahay soo laabanayso waa soo dhaweyn lahaa laakiin haddii oo mataqaanahay dhibaato ay isku jirin ayadan dhibaato inay ka imaan kartay lamaha haddii dadku oo aala yihiin dad uu tashan karaa laakiin waxaa in soomaalinimada iyo la isku keeno siyaasada oo wadan iyo wadan kale useesta yiraahdo soomaali ma ahay in qof yiraahdo aniga soomaalinimada meel loogu baxa ma aqaan aniga maxaa yeele haddii soomaalinimo loogu baxo ma aqaan etoobiyaan maa sax walaalo aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan aad iyo aad baan kugu qadarinayaa badana waxa jirta Soomaali ummada Soomaaliyeed dawa awl bashan bay ahayd sida calankeenu ku sawiran bashan bay Soomaali ahayd marka badana waxa jirta cadaawad fara badan oo mataqaanay abuurtay taa abuurtay qofka hadduu Soomaali yiraahdaba lasoo ataagayo oo la moodayo inuu meel gaara ama meel mataqaanay gooni uu socdo ama uu ku hadlayo maxaad kula talinahay dhalinyarta soomaaliyeed ku dhegaysanaysa walaale imika halkan doonaysa ku dhowdo inay ka faa'iidaystaan maxaa aad kula talinahay dad oran lahayd mataqaanay way qaar fur badan baa aaminsan inaan mataqaanay matalin soomaaliland oo kale qaar fur badan baa aaminsan qofka hadduu soomaaliya hadlo inuu soomaaliland duminayo oo kale horta wuu jirtaa horta khaladaad hor u dhacay oo dadkii inaga horreynisteen macnaheedana maahan annaga khaladkaas inaan tusaale kanahay hadda soomaalinahay wixii dhacay way dhaceen waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed ama soomaaliland hay aadaan ama dadka soomaalida caadiga ay aadaan waxaan kula talin lahaa in ay dhibaatadaas dhacday wixii dhacay iska iloobaan annagu aniga anay ahaanteysase ahaanteyda minacii soomaaliland inay isku taag traafisho laakiin waxaa aaminsanahay in soomaalinimada wax qaali u yahay lagu faano haddii ay noqoto mataqaanay in soomaali laga faano aniga ilamahan mataqaanaa wax fiican laakiin waxaan kula tali lahaa dadka walaalayaasha soomaaliland in ay soomaalinimadooda ku faanaan
dowladaha ahaadaan ictiraaf ahaydaan dad oo mataqaana goobish kutaaga ha noqdaan, laakiin soomaalinimada meel loo dhaafo oo jinsiga annaga aan ka dhalanay soomaalinimada aan ku faano, ninka mataqaana ajnabi waddankiisa isaga uu ku faanaya. Marka annaga waxaan dadkaas waxaan ka rajaynayaa inay ulajeedada ay fahmaan. Waxaan kula talinayaa inaa soomaalinimada ay ku faanaan. صح والله عاد ياد بد والله لو ما تنت هاي أذيك إيه أنت هير مقدش أنا عاد ياد بني دين سلام يا دمان تيم والله لو thank you very much والله سيد خروح بنا لريجا يجلسوا قد بيسي هذا مو ده والله okay حيلتها هاي إنا منطقة نايا سيف عن مغليسين إنا كاردن يرتا يكسو هاللي مقدشة كل كوك هيك أنا ممكن قبلنا نا حيلتها إنا جاي ودن كيسويدن هلا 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 السلام عليكم وعليكم السلام عاد بنكو سلام عاد بنكو سدوين السويدان ايغا سو وعيسا ولا اسماعيل عاد بنكو سدوين يا ولا اديك يا انت يا السويد عاد بنين سدوين يا عاوي كيكي وخا ان امدي الصوماليد اي اسكو دوخداي ان صومالنمدي يا كلا غران وايي فقاناي ان سياساتي يا ديغانادي ان كلا غران وايي qofka haduu soomaaliya yiraahdaba inaa tag fara badan meeshuu ku jiro laisku cataagayo laisku caayayo marka wanaagii soomaali lahayd iyo dhadhankii ba inuu meeshay ka baxay walaala soo dhawo soo dhawo walaala والله حق يسنا وحكي قاعدين يسعدن بها صح ولا لا هذه آه يد ما حسنت ولا لا إن قدرية ولا هذا وح سو جنسي إن قدرية صومالية هل إن قدرية تسيد إن قدرية صومالي يس في عادته صومالي إن قدرية يعني إسكو ما قصنا وح ولا يكليين وح صومالي بتاعي لكن واحد دوني سا أنا إن أنا قتل معنا جمهورية لا قوسية لأن دوني سا لكن واحد هاي صومالي صح صح ولا لا صوت أنا كده هلا يعني أفك مرة هاي مكتا يعني هبل وليه صومالي لا مركب ما يعرف شو وضع صومالي بنهاي لكن جمهورية صومالي هو جو كرتا ولا قوس كرا يعني وفي المديد أنا وأنا بقول هاي ها لكن ما يعرف يعني أنا مديت ولا لأن هاي هاللغة هال يعني دينا يسنا مركا كل ده أنا ما استأذن ده متغنى برامج كان يمسوع زون تي ومركي لواط أكيد جلايو تودن أوجد هذا ما صدق هاي أيوة أيوة والله الله عادي أدب ما حسنت أنا أدب ما كل سلام يا والله الله وأنا كواجه محد علني يا فكر كذا قروح تبدأ له أيوة أوكي حويا محن عاوة حركنا فردنا وحويا أين كلا صارنا سومالي يا أين كلا صارنا ديجانا دا أين كلا صارنا
aynu kala saarno siyaasadda iyo aynu kala saarno jinsiyadda aynu kala saarno. Halo? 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 Walaalo ha, aad baan kuu salaamay, yaan kusoo dhaweynay walaalo. Ii sheeg magacaagaad gabi saalisay walaalo. Sweden walaalo. Halo, si fiican walaalo kuma maqlo. Abdullahi, Abdullahi yaa xaggayga la saarlay walaalo, Sweden. Abdullahi yaa Sweden igala saarlay. Haye Abdullahi walaalo, way ku furan tahay fikirkaagu ku furan yahay, dadkuna way ku wada dhageysanayaan oo ku maqlayaan. Aadna waan ku salaamayaa walaalo, soo dhawow. صح صح ولا لا kinsa in la isku mucaarado miy tahay Soomaali in la isku mucaarado miy tahay walaalo mid kale walaalo qofka wariyaha ah xuduud ma laha qofka wariyaha umada Soomaalidu dhanbu wariyo yahay imi kala qadana ku hadlayo waa Soomaali anigu Nigerian kuma hadlayo Ethiopian kuma hadlayo marka maadaama aan anigu luqadii Soomaali ku hadlayo jinsiyadeeduna tahay de waxaan u dhaxeeyaa umada Soomaalidu dhamaan u dhaxeeyaa waxaan صح ولا إن الفكر كيو صح وحل صح ولا لا aad iyo aad baan walaal kugu mahadcelinayaa aad baad u mahadsantahay walaal adaa mudan walaal walaal in salaam iyo adigii intay Sweden joogta walaal thank you dawdayaal dad fara badan waxa jira qalad ka fahma ma taqaanay qofku hadduu soo fadhiisto is yiraahdo hadal kan TV-ga ka leeyahay kan Facebook-ga kala leeyahay waa just the same way aan in fikirkii kala qaadano fikirkii is weydaarsano un weeyaan importantku inaan is wacyi gelino weeyaan importantku maaha ma Facebook baad fadhida ma Twitter baad fadhida ma xagan baad soo fadhida importantku ka maaha importantku waxa weeyaan inaan is maqalno inaanu aragtidii is weydaarsano inaanu is wacyi gelino inuu oraahdaydu soo gaadho tiinuna dabcan aan helo inta weeyaan importantku ka qabto halo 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 salaam alaykum alaykum salaam walaalo waan kusoo dhaweynayaa aad baan kuu soo dhaweynayaa magacaaga ii sheeg halkaad kala saalisay walaalo codkaaga in yar kor igu yar qaad walaalo say dadkuna kuu maqlaan codkaaga in yar kor igu yar qaad walaalo codkaaga in yar kor igu yar qaad may maqashaa walaalo may maqashaa waan ku salaamayaa walaal aad baan kuu salaamayaa magacaaga walaal halkaad kala saarlaysid Germany aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa aadna waan kuu salaamayaa magacaaguna Cabdulle Ismaaciil Shiri aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal maanta waxaad nagala qayb qaadanaysaa waad nala socotay ila taa waxaan ku hadlaynay jinsiyadda iyo in la kala saaro siyaasadda dhexdaala Soomaalida waa taa la socda walaal hortoodii walaal aad baa
soomaalida maarta isku xirsan dad baga madacelinaya. Adaa mudan walaala, adaa mudan walaala, ana aad baan ku soo dhaweynay. Midda kalena waxaan walaala ku sheegay maarta dadkii maartay sabi iyo saqiib waxay qoosaasi ma noqdaan ma garad. Waan gartay walaala, sax haa. Taasana been ku sheegay. Dadkii waxa iska qaldan maartay, dadkii waxa iska qaldan siyaasadda iyo Soomaalida iska qaldan ma garad. Absolutely. Waa run. Marka walaal waxaan dadka codsanay maartay, dadka maartay. Waxaan ka xumay maartay, dadka maartay komitiga soo qoray maartay, dadka cayda soo qoray maartay. Oo adaa waxaan ka codsanay ma marka walaal waxaan ku dhahay insha Allah waxaan halka dadka maartay u soo jeedinayaa maartay halka saaro Soomaalinimada iyo siyaasadda. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay kolay inaan dhalinyaro aba tahay fikirkaaga waxay la tahay in badan inay kugu raacsiisan tahay in badan inay leedahay ay iska qasan tahay laakiin si alxamdulillaah adiga ku kala saaran tahay siyaasadii iyo jinsiyaddii ku kala saaran tahay. صح ولا لا صح وان غرتي ولا لا هي عدنا في مقاطعه مع ددكي او دمه سياساتي كو جيران صغيري كبيري او سياسيين marka dadka weyn kala saaran kala bartaan siyaasadda iyo Soomaalnimada Soomaalnimadu waxa uu wali ka arayaa maaba garatay. Absolutely, absolutely. Warun walaal, warun walaal. Afka Soomaaliga wixii ku hadla waa Soomaali. Meel kasta jooga, dunka meel kasta ka joogo. Absolutely, absolutely. Waan gartay walaal, waan gartay. Siyaasadda iyo maaratay Soomaalnimada halka saaro anigu fikirkay waxay la tahay inaan wax isu dhow ahayn wax la isku qaldi karaan aan ahayn baan arkaa ma garad. Sax walaalo, sax walaalo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Sax walaalo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. صح هلا اي وراك تموجا على هذا هذا مدن ولا لا بقولكي بقول هذا مدن ولا لا الله اخلق هي مسخده بها كو حافظان كلها هي انت كل جوجتنا عاد بنو سلام يا ولا لا ايه ولا لا ادي اد بنكو محد علينا يا ثانك يو فيسبوك كولك اي subscribe and please please iga joojiya way telefoonki baa iga kala qaaya waa ba aragtaan halkan inaan ku jiray xaqna waxa iga soo garaacaysan khalad miyaan ahayn please and please iga joojiya. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaal aad iyo aad baan ku salaamaya. Walaal aad iyo aad baan ka qaaday cartoon waxa teoriya qaaliyo Soomaaliyeed oo runtii ka hadasho marxalada xaqiiqda aad baan ku waamleen barnaamijka qiimaha badan. Aad iyo aad baan walaal ku soo dhaweynayaa. Thank you very much. Waan ku leeyahay walaal soo dhawo, waan ku leeyahay walaal. Magacaaga sheeg walaalo. Walaal magacaaga waa Axmed oo xogaadaha Norway. Axmed oo Norway jooga. Axmed aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa. Maanta maxaad fikir ho aad maanta igu soo kordhinaysaa? Waayo dadkii waa waxa iskaga dhex qalday jinsiyaddii iyo siyaasaddii waa isku dhex qaldantay oo markaasaa waxaa socota cadaawad aad iyo aad u fara badan. صح Soomaali waxa ku nooshaa Kenya dowladda Kenya Ethiopia ku noolihiin Djibouti ku noolihiin Soomaaliland ku noolihiin Soomaaliya ku noolihiin runtii waxaad moodaa dadka qaar inay iskaga tahay nabashada Soomaalinimada iyo siyaasadda. Absolutely, waa run wallahi walaal aad iyo aad waxaa isku dhaxaldaya macnaha waxay noqon kartaa mar qaar waxay soo samanacay xil gaar loo qaba marka soo qaada haye isbedeleen taasna runtii de waxa weeye Ilaahay baa qof walba noloshiisa hayay iyo amnigiisa iyo horumarkiisa. Marka Soomaalidu waxaan ugu baaqi lahaa inay iska dayna xasilnimada naxariibka iyo magaran saxaqiraada waxa weeye qayb walba inuu lahaa nabadgelyo iyo horumar qofna qof Soomaaliga ma nacba laakiin waxaa jirta qaybo gaaro nacab sida aan ugu waayay walaal maxaa naciibka keenayba ila tahay because anigu in badan baan arkay waan arkay haddaad horumar soo dhigtid ama haddaad mataqaanay dad faraxsan aad la faraxday wax meel soo dhigtid inay dadkii kale oo dhan ay ataagayaan ama ay madhaleecaynayaan ama ay caayayaan
ama ay mataqaanay wax kale oo loo jeedinba markiiba isla markiiba meeshay soo dhigayaan. Maxaa ugu wacan bay kula tahay anigu isma lahayn ummadda Soomaali ilaa xadka ayay gaadhsiisan tahay, ilaa xadka ayay mataqaanay xaasidnimo ay ku fogtahay? Maxaa ugu wacan? Wada calaal furnaado oo haddii adiga ixtiraam aan ka waayo kan kalena ixtiraam ka meel yahay halays ixtiraam aad leedahay halays calaal furnaado. Caawiyo siyaasadana halkeeda lagu duduubad leeda. ayaad baad u mahadsan tahay walaalaha mahadcelinaya muxtaraam. Kaasina wuxuu ahaa Nuri nagala soo hadlay Axmed. Axmedna aad baan ugu mahadcelinayna, waa fikirkiisii weeyaan, waa aragtidiisii weeyaan. Hadda eeg, oo waxaan ku leeyahay aragtida qofka bini'aadamka ixtiraam, si adigana taada loo ixtiraamo. Taada walaal sacdi, aad baan ku salaamaya. Adigu waxaad doonaysaa aragtidaada in la ixtiraamo, aragtidaada in la tixgeliyo, laakiin aragtida qofkii walaalka ahaa markaad ka hortimaadid ama aad weerartid ama aad wuxuu ku tiraadid, yacni isagana beritoole kama helaysid, ixtiraam kama helaysid, wanaag kama helaysid. Marka runtii waxaan idinku waanagelinayaa mar walba mar walba mar walba idinku waanagelinaya. Waxaan aad u jecelahay, waxaan aad u jecelahay sa adinku waxa u soo dhigtan iyo waxa adinku ka hadlaysaan anigu aan u ixtiraamo. Adinkuna inaa u ixtiraamtaan aragtida qofka walaalkaaya, inaa mataqaanaaye mar walba isgarab gashaan, inaa iscaawisaan, inaa xaasidnimada iska deysaan, inaa isdabagalka iska deysaan, inaa isu hambalyeysaan. Hambalyadu waa waxa koowaad ee dadka bini'aadamka ay isu soo jiida. Haddii aad wanaag istustaan, respect waa meesha imanaya, kala dambeyn baa meesha imanaysa, caloosha wuu laysu fayoobaanaya. Laakiin haddii cagta hoosteeda laysgeliyo, haddii mataqaanaa qofba qofka kale u siraado, qofkan adiguna cadaadi, qabiilba qabiilka kale u siraado, qabiilkan cadaadi oo sii xumee, dee meesha xumaanun baa sii imanaysa, waa lasii kala fogaanayaa, saas waa lasii kala tegayaa. Halka ay isu joogteen maahane meel kasii dheer ayaa lasii kala tegayaa. Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay oo idinku soo celcelinaya, idinku soo celcelinaya inaa iska deysaan cayda, inaa iska deysaan xumaanta, inaa isa soo dhaweysataan, inaa mataqaanaa horumarkiina ku farxdaan. Mid walba horumar muku gaadho inaa kakale ku farxdaan, inaa isu hambalyeysaan, inaa calooshiina saafi ka dhigtaan. Xumahan faraxa badan le calooshiina ka buuxa, cadownimadan faraxa badan le calooshiina ka buuxa, iyo faraxa badan le calooshiina ka buuxda. Runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa calooshiina ka saartaan, inaa calooshiina nadiif ka dhigtaan, inaa mataqaanaay aad si aa hadhow toole u caafimaadaan, ila caafimaada maysaan haddii kale sana ku soconaysaan, haddii kale caafimaada maysaan sa u caafimaadaan. Iban xitaa haddii la kala tegayo, miyaa lagu kala tegay dee soomaalinimadii jinsigii, miyaa lagu kala tegay? Iban xitaa haddii ictiraaf iyo lakala holo lakala dhaqaaqo, miyaa lagu kala tegay jinsigii?
Soomaali halkaas un bay fadhidaa wadad walaalahay meel allaali iyo meel aad ku kala tegaysaan iyo meel aad ku kala maarmaysaan ma ay jirto wadad walaalahay weeyaan mutumoro markaad ixtiraaf heshid baad odhanaysaa soomaali meeday walaalahay baan jiraan baan aad u imanaysaa miya adoo shalay tool xumaanta waday soomaaliya miyadoo shalay tool xumaanta waday bay u imanaysaa odhanaysaa soomaalilan maya walaalahay waan soo boqanaya waa maya weeyaan marka ugu horeysa wanaagga adunku imanka bilaaba wanaagga adunku gacmaha imanka isqabsada ama wada hadloo meel wada fadhiisto heshiiya ama kala taga laakiin mar walba waxa ka horreeya waa wanaag baa ka horreeya wada hadal baa ka horreeya isa soo dhoweyn baa ka horreysa isqadarin baa ka horreysa xumaanta inta faraha badan la iyo ereyadan afkiina kasoo baxaya ee dadka caloosha jaraya ee aad ku hadlaysaan runtii ina joojisaan baan aad iyo aad u jecelahay haddii la kala tegay ilaahay baa qoray haddii la wada joogay ilaahay baa qoray haddii la istilay taa ilaahay baa qoray ilaahay baa kala xisaabtamaya waa laysa saamaxaa dunidan waa laysa saamaxaa haddaa aanad mataqaanay aanad wixii ilaawin aanad hore u soconin dee waxba ma hagaagayaan halkaas mad weligaa yalaha fadhiyaysaad cabanaysa calooshuna halkaas kugu xanuunaysa saasa cabinaysa caloosha ku xanuunaysa halkaa ku dhimanaysa walaalkaana isa seegta marka wanaagaa laga eega mar walba wanaagaa laga eega waan idku soo celcelinaya waan idku soo celcelinaya waan idku soo celcelinaya ama aniga ee caaya ama aniga ee habaara ama aniga hebeldiid idhaha ama aniga futudlaandiid idhaha ama wax alaali waxaad doontaan idhaha aniga mar walba waxaan idin farayaa oon idin sheegayaa inaa wanaagga ku dhaqantaan inaa isa soo dhaweysataan inaa calooshiina isu fasaxdaan inaa wax wanaagsan isu sheegtaan yani ka markaa aniga intaa igu caayiya intaa igu culaadinaya intaa igu dabagelaya dee isaga la jirtaa wallahi isagai habeenka akhro anugu maaha waxaan anuku mas-uulahay maaha intii naaso qofa imka halka fadhido dhegeysanaysa waxaan idin farayaa waa wanaag baan idin farayaa walaalayaal ama kala go-a ama calana kala qaata ama mataqaanaaya ee kala haajira laakiin dad walaalaa baatiin soomaali baatiin jinsi baa wadaagtaan intaas inaan ay ixtiraamtaan miya garan weydi halo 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 walaal aad baan ku soo dhaweynaya walaalo aad iyo aad baan ku salaamaya aadna waan ku soo dhaweynaya adoo magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid mara waa sweden yaasir maxamuud oo aad baan ku salaamaya aadna waan ku soo dhaweynaya walaalo wuu ku furan yahay fikirkaaga walaalo waxaan ka hadlaynay jinsiyadda iyo in lakala saaro walaalo siyaasadda dadka dhex taalla horta walaal barnaamijka aad baan ula socdaa waxaad ka hadlaysanay aad baan fahamsanay horta waxaan yara cambaaraynayaa kuwa maangaabiyada ee cayga kuusoo qoray intii barnaamijka soo gaarna hadana caay iyo kuwaas waa maangaabiyayna kana ma mudna maqaad waa mahadsan tahay walaalo aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo qof wax caayo isagun baa iscaayo bay ila tahay qof halkaa kusoo caytu caay soo qoran war isagun ba iscaayo bay la tahay isaga ilaahay baynu kala tegeyna walaalo aad baad umahadsan tahay walaalo laakiin se fikradaada barnaamijkaaga haddaan kusoo mudoraada soomaalinimasta waa waxaan ilaahay in baliyidi qofna ma dafir baran karaa sax qof ka guuri kara dee soomaali qofka iska bedeli kara soomaalinimo ma dhacayso wax ilaahay kaa dhigay waa nafta ilaahay buu geliyo kale qof iska saari karaa ma jira ilaahay uu ka saara ilaahay uu ka saara mooyaane jinsiyadda wax walba way ka qaalaysan tahay soo maaha marka dee waxaa jira laakiin dadka waxaas qabtan soomaalinimadii iyo meeshu kasoo jeeda ama gobol haataa wadan haataba taydoontaba haata laakiin soomaali waa qowmiyad sida carabtu way qowmiyadu tahay ba qowmiyadu nahay soomaali la dhaho ha laakiin waxa dadka waxaa dadka fahansan dhinaca doontaba haatay ama soomaalilan haadaan ama kuwa kale haadaan soomaaliya horta kuwa kasoo jeeday waxa aaminsan yihiin in soomaalilan hadday taabanay waan ku caynaa inay soomaalinimada diidan yihin bay aaminsan yihiin waxayna ku odhanayaan soomaali diid haatay bay ku odhanayaan somalilander baan hay ma garad waa khalad walaalo ka somalilan ka yimaaday ka kilinka ka yimaaday ka jabuuti ka yimaaday wada soomaali baynu umad soomaali baynu wadanaa way naga dhexaysaa jinsiyadu labaad waxaa jirta waxay ku odhanayaan soomaaliya muqdisho ama koonfurta soomaaliya waxay ku odhanayaan tv-ga ummadda soomaaliyeed ama madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ama ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed waana qalad inay magaca adeegsadaan waayo jabuuti baa soomaaliya kilarkshana soomaaliya nixiya soomaaliya somalilana soomaaliya inay magaca ayagu adeegsadaan isku kooban
qofkii calanka buluuga aaminsana uu soomaali yahay, qofkii calanka buluuga aan aaminsanayn inuusan soomaali ahayn ayay oqayaan. Sia awgeed ba dee soomaalinimadii dadku u nacayaan moogta ay masalan soomaalian ku odhanayaan soomaaliba miyiba, maadaami dadkaasi sheeganayaanay odhanayaan ama calankaygii buluuga iyo dowladdeeda aaminsanow ama soomaalinimo ma tihid, soomaali diid baa tahay bay ku dhahayaan, ma garqata. Walaal taa khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa. Ummadda Soomaaliyeed shan weeyaan, shan bay ahayd. Sida calanka calankeena calanka ku sawiran waa shan weeyaan, xidigtaas waxay tilmaamaysaa inay Soomaali shan ahay. Marka Soomaali de awalba shan bay ahayd, way ogyihiin ummadda dhan, way ogtaa qofna ma dafirayo inay Soomaali awalba shan ahayd. Marka dadka qaar baa waxay diidan yihiin walaalo jinsigiiba dadka qaar diidan yihiin. Dadka qaar baa markaa Soomaali tiradidba yacni dhinac kale u qaadanaya oo kuwa soo caayay adoon waxaad galabsatayba aan jirin iskaba soo kacaayay waxa kugu soo caayaya waa un ya qofka sidaa ku dhaha, qofka sidaa ku dhaha dad Soomaali tirada waa qaldan yahay. Qofka markuu Soomaaliland dhahana ku dhahayo Soomaali diid baa tahay waa qaldan yahay. Soomaaliland dadka jooga waa dadka ugu jecel ee Soomaalinimada ugu jecel, waana dad aaminsan inay Soomaali yihiin. Haddayna diidan nahay inaan Soomaalinimada diidan nahay, dee Soomaaliland ma noqotay hooyiga fanka. Abwaanaag naga soo baxa gabayaalyaa kasoo baxa Soomaaliland, waana halka keliyatee dee dhaqanka iyo hidihii Soomaaliyeed oo kusii dambeeyo. Soomaalida oo dhanna isugu timaado, Hargeysa Soomaali cid kasta waad ka helaysaa, Jabuutiyaana imaada, Kilarka Shanaada imaada, kuwa Koonfurta ka imaada imaada, Soomaali oo dhan baa isugu timaada. Soomaalina kamana go-ayna weligiina Soomaali waan ahaanayna, laakiin anagu keliyata waxaan diidannahay waa Soomaaliya iyo calanka buluuga. Marka ayaga walaalaha ayaga Soomaaliya wanaag waan u ogolahay, horumar waan u ogolahay, laakiin ayaguna wanaag ayaga iyo horumarka ayaga ha ogolaadaan, markaasaan wax isla ogolaana. Laakiin ayagu intiina diiday inay kuleeyihiin waxaad tahay Soomaali diid baa tahay, maadaama Soomaaliland aad go-ayso waxaad tahay Soomaali diid oo Soomaalinimadaad ka baxaysa. Afka noo bedelay kuu dhaxayaan, kalarka noo bedelay ku dhahayaan markaa tiraada Soomaaliland baan ahay. Marka waxaasna wax dilayay de inay dadku isa sii nacaan de inagu kalifay noqonaysaa, ma garatay. Halkan intay gula jirto oo dhan ba imika way maqlaysaa walaalo. Maxay tahayen qofka Soomaaliland diiday Soomaaliland dafiraya waa qof Soomaaliya diiday, qofka Jabuuti diida waa qof kililka diiday. Soomaali shan bay ahayd, waxaana aad iyo aad u jeclahay shanta aynu ahayn inaynu isku wada qadarino, isku ixtiraano, hase ahaatee aynu ilaashano walaalo jinsiyadda guud ee Ilaahay in isugu kankana Ilaahayna wadaajiyay. Ilaahay wuxuu isugu kankanay marka koowaad Soomaalinima ka weyn, islaam buu Ilaahay naga wada dhigay, walaalayn nahay, inama almu'minuuna ikhwatu Ilaahay yiri. Sax, muminiintu waa wada walaalo. Marka islaamnima ka weyn waxaan buu Ilaahay nagu abuuray. Marka islaamnimada intaynu isku dhex gelino, qofka walaalka wuxuu jecel yahay in la jeclo buu ayuu nabigu yiri. Marka qofkii bini aadamka walaalka ayaa wanaagiisa hadaad jeclaato asaguna wuu ku jeclaanayaa. Marka dadka Soomaalida hadday wanaagga walaalkii uu jeclaanayo, horumar bay gaadhayaan, waxbana wada qabsanayaan. Maaha qasab in hal dowlad la wada noqdo, maaha qasab in hal maamul la wada noqdo, haddii dadku ay kala maamul noqonayaan. Laakiin walaalo ahaanayaan sida carabta, iminka sacuudi iyo imaaraat iyo qatar waa laba dowladood bay kala yihiin, saddex dowladood bay kala yihiin. Haddana dhibka sacuudiga uu imaanaya waa qatar dhibka u imaadiyaadka, markaa waa dhibka walaalkay, waa dhibkiisaydeegiinsomaali hadday taas kugu tashato uu dhibka walaalkii uu dhibkiisa noqonayo, farxadda walaalkiina farxaddiisa noqonayo, horumarayn gaadhina soomaaliyanana way horumaray gaadhaysaa, soomaalilandna horumar bay gaadhaysaa. Laakiin inta ayagu isleeyihin soomaaliland xaasida, annaguna alleen soomaaliya ma rabno, annaguna wa isla hadhana labadeenuba soomaali iyo soomaaliland midna wax noqon maayo. Marka walaala soomaaliya koonfurta waxaan joogeedinaa walaal idima nabin baan leenahay, soomaali baa tiina annaguna soqi baanay. Laakiin soomaaliyeedina haysta anaguna soomaalilantayada jana was jecel un isdhexgelaynaa u walaalaynahay. Laakiin waa inaynu xadfada iyo xumaanta iska saarnaa, oynu cadow kaliya wada leenahay uga iska weheshanaa. De walba dowladdiisii wuxuu qabsanaya ha qabsado, isagay u taala caawimo ninkii u baahnaa la iscaawiyo. Abaaraha dadka ka jira Ilaahay abaaraha ka saaro, Ilaahay dii wadda ka hagaajiyo. Markaas dadka dad wanaagsan noqdaan buu Ilaahay roob siiya. Laakiin dad jigis xaasida iskolaadinaya Ilaahay abaariyo horumar ma siinayo walaalo. Aad iyo aad baad walaalo u mahadsantahay.
aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalahay, aadna waan kuu dhalan salaamayaa. barnaamijkaaga aad buu noo qanciyey. Dadka oo dhanna waa ka wada raali, ninkii qof xun mooyaane qof ku fican oo dhan barnaamijkaaga ku farxaya, meeshu doonaa kasoo jeedo sunta Soomaaliyeed oo dhan kasoo jeedo walaal barnaamij lagu farxo. Walaal aniga way fahmi laayeen, aniga way fahmi laayeen, laakiin waxaan ahay anigu shanta Soomaaliyeed baan anigu ahay, ma garanaysaa? Wariye aanu ahay si cadaalad aan ugu shaqaynayaa, si mataqaanaa isku dheelitiran baan ugu shaqaynayaa. Soomaaliyeed baan ahay, jinsigaygu waa Soomaali. Anaa ku faraxsan walaalo, shantaaba inaan afkooda ka turjumaa, anaa ku faraxsan walaalo. Marka isbarbarin iyo mataqaanaa iscunfi iyo caay meesha ma taalo walaalo. Mid walba waan u ducaynayaa, mid walba waan jecelahay, mid walba garabkiisaan taaganahay. Marka walaalo, kolay anigu waxaan wanaag iyo jecel waxaan ahayn lama jecli kolayba. sidaas oo aad ku mahadsantay fikirkaaga iyo niyadaada. Waxaa ku jira in lagu ixtiraamo weyn, in lagu dhiirigeliyo weyaan, inaan lagu aflagaadeyn lagu caayin weyaan. Qof mudan baateen la sharfo, ora ilaaha ku sharfo, saad ku wacyigelinayso. Waanaad mahadsantay walaale, aad baan ku salaamayay adam iyo asxaabtaada ku dhawanaysaba. Aad baan idin salaamayaa walaal. Adaa mudan walaala, adaa mudan, aad iyo aad baan ana ku salaamayaa 100% waan ku mahadcelinaya walaal. Thank you very much. Aad iyo aad baan u wada salaamayna dhammaantiinba. Baytariga ayaa iga dhacayo very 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 low. Aanu jeclaa inaan dad aad iyo aad u fara badan aan siiyo khadka telefoonka oo ay nagala qayb qaataan oo fikirkeenna una soo gudbiyaan, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Soomaaliland ha ka yimaadaan. Waxa fiican fikirka iyo aragtida dadku ay qabaan in laisweydaarsado. Waxaa jira dad aad iyo fara badan oo wanaag rabo, dad aad iyo aad fara badan oo calooshoodu ay fiyowdahay. Dahba ka saara laga yaabo dadku inaanay wada hada, laga yaabo dadku inaanay isfahmaynba, oo aaladaas internetka iyo commonkaas una isku ataagaan. Dabatana xumani calo xuma ay ka qaadan si kala fogaadaan. Waxaan ugu talagalay dadka inaan turmeeyo, dadka inaan isweydaarsado ayaan ugu talagalay. Runtii baytariga iga dhacaya aad iyo aad ayaan idinka raali gelinayaa. Waan idinku soo celinayaa baytarigan charge karaysanayaa, jaajkan gashanayaa, in yarka bacdi ayaan isku soo noqonaynaa insha allah. Fikir kaloo fara badan oo halkan doon, dhalinyaro fara badan oo doonaya in fikirka inala qaybsadaan oo fara badanna waxaan rabaa in halkan mataqaanaa a ka maqashaan, codkooda ka maqashaan, ama Soomaaliland ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, Jabuuti ha ka yimaadaan, Jibuuti ha ka yimaadaan, everywhere. Anigu I love them, waan jecelahay hormarkoodaan, jecelahay wanaagoodaan, jecelahay waa iyagu hadday wax noqdaan, anigu waxbaan noqday. I believe that hadday mataqaanaa anigu xitaa wax noqon waayo, ubadkayga soo socday, kuwa soo socday, kuwa soo socdaa wax noqday. Yacni xumaanta waxa ma tarto, wanaag baa laysfaraa, wanaag baa laystaraa. Mar walba waan idinku celcelinayaa. Waxa dalkeenii naga soo qaxiyey ee naga soo eriyey halkayna marinaya waxa weeyaan waa xumaan, yacni iyo qabyaalad iyo caloosho inaga xumaatay iyo weerar aynu isku qaadnay weeyaan. Kaa aynu joojino, hubka aynu dhigno, aynu dad walaala aan noqono, aynu iscaawino, aynu iskarab galno, aynu isamaano, aynu isu hambalyeyno. Intaa miyay adag tahay? Ma wax adag baa, ma birba, maya. Halkan hadal xun ka gudbin lahaa, halkan qof ka caayi lahaa, halkan qabiilka aad taagi lahaa, halkan hadal xun u gudbin lahaa, miyaan hadal wanaagsan u gudbiyo? Waa maya. Marka waydinku soo noqonayaa, telefoonkan charge garinaya, baterigii ayaa very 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 low iga dhacaya. Laakiin qaladka telefoonka waa idin furaya ilaa iyo 10 qof oo kale chanceka wayn siin doonaa si aynu u kala faa'iidaysano, si ay fikirkooda usoo gudbiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba. 10 daqiiqo bacdi ayaan idinku soo noqonayaa insha allah.